xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani Khadir Xuseen Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaliga musharax Qaasim Saleeman oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga mucaaradka wadani uga qayb gali doonta doorashada dhowaan ka qabsami doonta Soomaaliland. Xogayaha ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in musharax Sharqu Xasaanad uu siinayo ay si ula kaca u xidha xukuumadda Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sheegay in ka xisbi ahaan ay soo xuleen musharaxiintu ay u arkayaan inay wax ka bedeli karaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, isla markaasina ay isbeddel buuqda ka keeni doonaan. Geesay kale Khadir Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani, waxa uu dhaleelo xoogan u soo jeediyay siyaasadda lagu maamulo ciidanka booliska Soomaaliland. Waxaanu soo jeediyay wax ka beddel lagu sameeyo. Haa, xisbiga ka tirsan oo ah nin dadka reer Soomaaliland aad u yaqaanaan, qurba joogta reer Soomaaliland gaar ahaan ay aad u yaqaanaan, nin Soomaaliland wax badan taray, in badan u halgamay qadeedda Soomaaliland si ay meel u gaari lahayd, community-ga Soomaaliland iyo horumarkay sameyn lahaydna qayb weyn ka ah, maqraatiicadna ay ka yihiin dadka reer Soomaaliland ee ku nool carriga Ingiriiska gaar ahaan magaalada London, sida maxaan ku raahdaa foosha xun ee loola dhaqmay muwaadinkaasi murashaxana ah. Waxaan ognahay habkii xadhigiisa loo maray inuu hab qalada ahaa oo aan sharciga waafaqsanayn. Hoteelkiisa loogu tagay, la yidhi soo deg, dabadeetna markii la yidhi soo degna odayaalbaa ku doonaya, markaa dabadeetna qaab qafaalasha ee loo kaxaystay oo la xidhay. Markii la xidhay, Qaasim ilaa hadda cid aragtay oo maxaan ku dhahdaa ehelkiisiiya oo asxaabtiisiiya oo ay qareenadiisii saaka u dambeysay u tago doonaya inay soo arkaan, waxaa la yaab leh oo isdiidooyinka ka mid ah xuquuqaha dastuurku qofka u fidinaya waxaa ka mid ah in uu qofku haddii la xidho uu xaq u leeyahay in looyer loo qabto. Qof la leeyahay maxkamad baa la geeyo soo rumaan garaysay oo haddana la leeyahay looyerkiisii ma arki karo. Taliyaha booliska arrintaasi ka jawaabi doona iyo ciidamada kale booliska oo maanta qoraal soo saarayeen lahaa, waxaanu anagu ilaalinaynaa maxaan ku dhahday sharciga. Sharciga uu ku xidhan yahay waa inay sheegaan sababta ay ugu diidayaan inay arkaan maxaan ku dhahdaa ehelkiisii iyo qoyskiisii, mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba looyaradiisii. Qof maxkamad la geynayo la leeyahay dacwad baa lagu hayaa dembi oo looyar inuu arka loo diidayo, waxa ay leedahay macnaha ay leedahay iyaga laga doonayo haddii la yidhaahdo inay ka warramaan. Waxyaabaha runtii yaqyaqsiga leh ee dhacay waxaa ka mid ah xurmadarada ah Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo shacabka reer Soomaaliland wada yaqaanaan kaalinta uu dhismaha Soomaaliland ku lahaa ilaa xilliga uu Soomaaliland soo shaqeynayay, nin weyn oo odaya, mas-uul maxaan ku dhahaa guddoomiye xisbi qarana, ninkii ugu waqtiga dheeraa baarlamaanka Soomaaliland ah, inuu doonay inuu u yimaado oo uu soo arko murashaxaasi xidhan, in askarigii yaraa ee joogay saldhigu uu u diido oo qaabkan ogeyn annagoo fadhina uu la hadlo oo yidhaahdo maxaan ku dhahaa sharci aanu garanayn, sharciga ku diidaya inaad aragto maanta askarigeeda saldhigga Hargeysa jooga Cabdiqaadir Jirde sharci bari maayo, sharciga looga baahan yahay iyo waxa uu maxaan ku dhahdaa tahay inuu ku dhaqmana uu garanaya, laakiin askariga ma haysano, waayo sababtoo ah arrintu askariga kama socotee taliska booliska ka socota, halka eeshu fadhida ee khaladku ka socdaana run ahaantii halkaasi weeye. Waxa kaloo iyaduna waxyaabo oo arrin la yaab la ah oo runtii shacabiga reer Soomaaliland ay tahay inay isweydiiyaan, murashaxiin badan baa la xidhxidhay, murashaxiin han lehbay ahaayeen doorashay doonayeen, maxaa markay soo baxeen ay uga tanaasuleen, maxaa dhacay inta ay meesha ku jireen? Waa su'aalahay tahay inaan isweydiino. Ma barashar baa la saaray? Barasharka la saaray nooceebu ahaa? Ma jirdil baa lagu siiyey? Si yaroo fudud hankoodii maxay uga tanaasuleen? Runtii waa wax u baahan in la isweydiiyo oo la fahmo sababta ay u dhacayso. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo maanta annagu xisbi ahaan booliska Soomaaliland waxaan u haynaa ixtiraam aad iyo aad u weyn. Waxaan u aragnaa cid annaga naga jecel booliska Soomaaliland inaanay jirin. Waxaanu aragnaa inuu ognahay askariga hadhiya habeen taagan, ilaaladeenna u taagan, inuu nolosheenna amni ku suga u taagan, ee haddana qaata maxaan ku dhahdaa $100 iyo waxa la midka duruufta adag ee uu ku shaqeynayo ayaan ognahay. Waxaan ognahay in miisaaniyadda Soomaaliland korodhka ay korodho sanad kasta ilaa maalintii 30 milyan ahayd ilaa maanta oo ay 400 milyan ku dhowdahay, 430 wax ku dhow mar walba uu ahaa amni inuu ku baxo, laakiintiise lacagtaasi kordhaysa aanay nolosha askariga waxba ka bedelin, noloshiisa aanay waxba maxaan ku dhahdaa ay ka muuqanin, oo wax ka muuqda askarigii inay u soo kordheen aanay jirin. Askarigaasi ixtiraam baan u haynaa, dhaliilna halkan uga jeedin mayno.
وأنا نتشعلها وحنا وصلنا للسياسة ده وقشرنا وأنا نيجي قوة كلها لمت كا نلشوا ده هجاتنا لكن وحنا دليل حوجنا هنا سياسة ده ما أنت بوليس كسومالي لان لجو هجايو فصحيصة إن ده كا لا يسكحه تيو عن لومرين طريق الشرعها أو عن وارن محكمة ده لصوغ آمين لصو قاسنين وحنا دليلنا هجامين تدو قسياسي ككرسي ككوفة ده وده جهنقول aan eegahaynin sharciigu muxuu ku faraya maxaa laga doonayaa marka la raacida soo qabo dhagalaanta ku soo qabaneysa ku soo xireysa waxaan maanta u baahanahay oo xaqiiqa in booliskeenu reform iyo isbeddel iyo dib u habayn u baahan yahay waxaan u baahanahay booliskeena in maanta military nimada dib looga saaro waxaan aragnaa in booliskii dhaqan military maxaa ku raahdaa uu ku soo kordhay asalan bal labada xirfadooda ee booliska iyo militarygu waa laba xirfadood oo aad iyo aad iyo aad u kala duwan qof waxa loo tababaraa inuu dadka la saaxiibo inuu dadka la walaaloobo inuu shacabiga ku dhex jiro inuu 24 saacadood shacabka la dareen noqdo qofna waxa loo tababaraa inuu cadaw la dagaalamo marka ama aha in meesha ay joogan dad u arka cid madaxweynaha ka fikrad duwan inay cadaw tahay madaxweynaha waxaan isku haynaa waa siyaasad aragti siyaasadeed baan ku kala duwanay wadanka sidoo u maamulayaan oo aragnaa inay qalad tahay oo aanu leenahay kada taas aan isku haysanaa laakiin tiisa booliisku waa inay ogaadaan in siyaasada ka madax banaanaadaan oo ay dhex ka noqdaan oo aanay u arag qofka madaxweynaha ka aragti duwan inuu cadaw yahay Soomaaliland cadaw ku yahay ma aha shuruucda wadanka ayaa dhigaysa maanta waxaan u baahanahay inaan abuurno booliis xirfad leh dariyeelkooda la ilaaliyay noloshooda ubadkooda la hubiyay lana xisaabtami karo cid kasta oo shaqo qarankan u haysa waa inay jirtaa habkii iyo nidaamkii cidaasi ka madax banaana ee lagu la xisaabtamiyo shacabka reer Soomaaliland waxaan u soo jeedinayaa in rajada koowaad ee maanta ay noqonno ay tahay inaynu dhisno baarlamaan adag oo mucaarada oo la xisaabtami kara maxaan ku dhahdaa hay'adaha dawladda oo ay ku jiraan booliisku oo abuuri kara xeerar ay kula xisaabtamayaan waxaan doonayaa inaan u sheego qasim kuma jiri doona jeelka dambi loo haysto oo ilaa hadda aan ognahay ma jirto waxaan u qornay hay'adda xuquuqda insaanka Soomaaliland oo run ahaantii si fiican war saxaafadeed arintaasii ka soo saartay commissionka doorashooyinka qaranka warqad baan u qornay oo iyaguna run ahaantii shir saxaafadeed ka soo saaray halka ay ka taagan yihiin xadiga murashaxiintaasi sidoo kale qasim waa muwaadin u dhashay wadanka waa muwaadin haysta dhalashada wadanka ingiriiska waa la xiriirnay oo waa la socodsiinay xaaladiisa xafiiska ingiriiska uu halkan ku leeyahay iyo daneeyayaasha kale ee doorashada waayo arintan carqalad weyn bay ku tahay doorashada in qof murashaxa la xiraa waxa kale oo doonayaa inaan u sheego qasim waa muwaadin qallina galay meelaha qaarna inuu ku noolaada ay noloshiisu adag tahay wixii dhibaato ku timaada noloshiisa soo gaadha caafimaadkiisa soo gaadha waxa mas'uuliyadeeda qaadi doonta cidda xilatay ee diiday in cidna arag xamsad dalha wararka telefishinka madaxa banaane star hargeysa.